waxaan wanaagsan daawadayaal meel kasta dunidaad ka joogtaan. Waxaan la farakuri doonaa ciyaarta xalay tulbaxaysa kooxda Juventus iyo kooxda Atletico Madrid. Kooxda Juventus iyo kooxda Atletico Madrid waxay wada ciyaarayaan lugti labaad ee wareegga 16-aad ee Champions League, taas oo kusoo dhammaatay 3-0. Saddexdana waxaa dhaliyey ciyaareenka Cristiano Ronaldo, laba ka mid ah waxa uu ku dhaliyey madaxiisa, hal ka midna waxa uu ku dhaliyey lugtiisa isagoo gool kulaad helay. Haddaba ciyaartan waxyaabaha la diiwaangeliyey ee qodobada ugu muhiimsan waxaan ku eegi doonaa Cristiano Ronaldo. Waxa uu dhaliyey 142 gool, waa ciyaaryahanka ugu badan ee champion goolal dhaliya ayuu noqday Cristiano Ronaldo. 8 hat-trickna waa dhaliyey. Hat-trickka marka hore waxaa ka horreeyay 8-da ninka la Lionel Messi, isagaa ka daba keenay labadooduba bin ku xaystaan. Messi 8-8 hat-trickuna waxa weeyaan waa 3-leeda, waa qofka 3 gool dhaliya. Marka 4-4 caawinaadna waa uu sameeyey. Lionel Messi waxa uu haystaa caaw fursad aad u wanaagsan, waa hadduu uu hat-trick ka dhaliyo kooxda Lyon iyagoo ku ciyaaray garoonka Camp Nou. Qodobka kale ee xiisaha leh ee doona waxaa ka mid ah Ronaldo ayaa ciyaartan waxa uu sameeyay waxaan qoral loogu filan Cristiano Ronaldo garoonka markuu dhex jiro. Runtii waa ciyaaryahan, laba ciyaaryahan baa kula ciyaaray, laba ciyaaryahan oo Ronaldo la dhaqay. Ronaldo waxa weeyaan midi waa kii kubadda caadiga ah kula ciyaaray, midna waa kii muraalka kula ciyaaray. Ronaldo waxa la cadeeyay inuu hogaamin yahay. Cristiano Ronaldo ciyaaryahanada kale dunida waxa uu dheer yahayba, horta sheega la hogaaminta isaga ciyaaryahanada kala diraya, soo dhaqaaqa ninkan xidha difaacda, soo dhiga kubadda iska soo saara, waa ereyadu isticmaalo markuu garoonku dhex jiro. Maxaad samaynaysaan? Hore soo dhaqaaqa waa ereyadu markuu garoonku dhex jiro, waa sida ay saxaafadaha Talyaaniga iyo saxaafadaha kubadda cagta ka faalooda ay qoraan. Marka runtii Ronaldo waa hogaamiye, ma waa nin shaqadiisa taacadka ah, inuu shaqaysto daacadka ah, inuu garoonka guulka dhex gaadhana daacaday ka tahay. Ciyaaryahan walbaba daacad bay ka tahay, laakiin waa lagu kala dhiiriisiin. Tusaale aan ku siinayaa, iminka marka lagu leeyahay arday baa imtixaan laga qaaday, arday wuxuu akhrinayaa maantii loo dhigay ilaa iyo maantii dhammaanayo koroskaas, ardayna waxa uu akhrinayaa maanta imtixaanka laga qaaday. Marka Ronaldo wuxuu la mid yahay ardayga maanta la bilowday ilaa iyo maantii imtixaanku dhammaanayo akhrinaya. Marka Ronaldo runtii waa hogaamiye ruuxiya oo dhammaan mucashiqiinta kubadda cagta oo dhan ishiisu lugtiisu ay soo jiidatay. Qof buu Ronaldo mucaarad ku ahaa, xitaa xal waa taageeriye, waa la yaabay ninkan. Ninka Ronaldo maaha kuley, waa mucjiso ninkani, maaha wax caqli kale kara waxaanu sameynay. Ronaldo tani maaha horeyn u aragnay Ronaldo xulkiisa siduu badbaadinayay, uu soo saaray berigii ay Sudan la ciyaarayeen. Ronaldo nin la dhayalsan kara maaha, nin la dhayalsan karo habeen xaaltigi. Ronaldo garoonka ku dhex jiro wax walba ka filo. Ciyaaryahanada reer Juventus marka saxaafadda ay shalay toolay iyo daraad ba ay ka helayeen waxay ku leeyihin, haddaan Ronaldo haysan anaga u baqimaynaba, kooxdan Atletico Madrid u baqimaynaba. Way Ronaldo waa la cadeeyay inuu hogaamiye. Marka qofku garoonka markuu dhex jiro waxaa muhiim ah inuu hogaamin noqdo. Aniga kubadda cagta waan daawadaa, waan ka faalloodaa, warbixin baan ka qoraa. Layga dhaadhicin maayo Messi iyo Ronaldo. Messi yaa wanaagsan, layga dhaadhicin maayo abid, layga dhaadhicin maayo inta kubadda cagta daawan. Waa in layga dhaadhicin. Messi waa hurdaa, waa jiifa, laakiin ninkan kale Ronaldo isaga waa soo jeeda, waa shaqaysanayaa, shaqadiis waa ka daacad, waa hogaamiye. Adigaag halka ka daawanayo dibigiisa ku la dhaqaajin karaya, oo halkaad ka daawanaysa siduu xuwad. Marka runtii waxay ciyaar aad u xamaasad badan. Qodobka kale aad ku xiisaha badan aan ugu haynaana waxaa ka mid ah ciyaaryahanka Chiellini oo kulankiisa 500-aad u ciyaara kooxda Juventus, waxaana noqday ciyaaryahankii shanaad ee u safta kulan 500-aad. Qodobadaasi qodob kale aad u xiisaha badan bayn ugu haynaa. Waxaan la fuguri doonaa daqiiqada kadibna ciyaarta u dhexaysa kooxda Barcelona iyo kooxda Lyon. Kooxda Lyon ayaa soo safri doonta magaalada Barcelona, gaar ahaan garoonka Camp Nou, kaasoo ay ku ciyaarayaan lugti labaad ee wareega 16-aad ee Champions. Runtii waa ciyaar aad u xamaasad badan. Xaaladda ciyaartana qof walba ishu ku hayay. Lama filanin Ronaldo hat-trick dhalinaya, laakiin Ronaldo hal buu dhalinayaa iyo labuu dhalinayaa waxyaabaasa laga fikiray, laakiin Ronaldo 3. Midda kale xamaasadda u sii yeeshay ciyaartan waxaa ka mid ah Diego Simeone. Horta waa macalinka keliyaato ugu faanka badan, ugu bacbacda badan, aan laga fadhiisan karin. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa nin isfaanay weli isa jaqday. Diego Simeone waxaan ka warhaynaa ciyaartii lugti hore wadaagsan Juventus wuxuu ku sameeyey, xitaa kama xishoon. Mu oran ragdan waad kulmi kartaan kama xishoon, dhaqanadu sameeyey wadka arkay. Ronaldo isaga ma ilaabin, waa ku dhex sameeyey, wuu ku duldabaaldegay. Waxaaba kaaga sii daran macalinka taageerayaasha siday ugu oriyeen, ay ugu qiiliyeen habeenkii uu garoonkooga jooga Atletico Madrid. Ronaldo waxaa maskaxdiisu kama bixin, waa ka aarsaday xaalad, waa jaqay ragga, waa gubay, umu naxariisa Ronaldo. Aad badan salaamayaa.